iyadoo maalmahanba abaar baahsan iyo biyo-la'aani ka jirtay deegaamada gobolka Togdheer iyo gobolada Bariga oo dadkii hore abaartu wax u yeeshay ee aan helin wax gurmada haddana ay saameysay biyo iyo beed-la'aan ayaa maanta waxaa deeq biyo magaalada Burco ka diray golaha horseedka ee ka shaqeeya taakulaynta dadka jilicsan ee Soomaaliland deeqdaasoo loo kala diray degmada Caynaba degmada Gabagabo deegaanka Ballacalanle iyo Qurlugud cilmi jaamaca wado wakiil ka ahaa golaha horseedka ayaa faahfaahiyey deeqdan booyada biyaha kan aynu ka amba bixinaynaa gurmad biyood oo ay fidiyeen golaha horseed golaha khayriga ah ee lagu magacaabo horseed golahaasoo runtii in fara badan oo hore ama gurmad fara badan oo hore tabarucaadka iyo hadday tahay dadka jilicsan wax badan u gurmaday oo maantana halkan aynu ka amba bixinayno 8 booyadood oo ay soo bixiyeen dhaqaalaha ururka ama golaha horseed 8 booyadood oo 4 ka mid ah ay u socdaan ama aan u direyno magaalada Caynaba dadka biyo-la'aantu ay fowd saartay iyo laba aan u direyno degmada Gabagabo iyo mid aan u direyno Ballacalanle iyo booyada aan u direyno meesha la yiraahdo Qoralugud 8 booyadood ayaanu maanta halka ka bixinaynaa waxaan u mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay bixinta dhaqaalahan waxa kale oo jira laba booyadood oo waaweyn oo u dhigma 4 noocan yaryar ah oo aanu hore ugu diray deegaanka Ceelafweyn turaato aanu diray oo aan halkan iyaga laga dhaamin karayn oo jiido fog awgeed aanu dhaqaalaheeda diray si ay halka uga soo dhaamiyaan marka waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aniga oo ka socda oo wakiil ka ah ururka horseed aniga iyo Cabdimalow aan golaha horseed anaga ka wakiila waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay halkan waxaa maanta laga diray gurmad diyood iyadoo ay laba booyadood imikana halkan ay taagan yihiin 8 booyadood waxaana lacagta iyo juhdiga badan geliyay golaha horseed ee khayriga ah golahaasoo in badan ka qabtay gobolka ama dalkaba waxaa ugu dambeeya macalinkii maxamed cabdi iyo guddoomiye sheekh aadan ayaa u mahadnaqay golaha horseedka iyagoona ku baaqay in gurma degdega lala soo gaaro dadka ay haysa biyo-la'aanta baahsani aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa golaha ururka horseed ee khayriga ah ee dadkooda u soo gurmaday maanta xaaladda waddanku taagan yahay waa loog yahay abaar baan baa ka jirta biyo-la'aan baa ka jirta dadkii oo itaalkiisu yar yahay hadoo abaarihii hore aan weli ka soo kaban oo aan umika iska xejin karin shilinkii iyo wixii biyaha la siisan lahaa baa jira haddaba waxaan kala yeynaa mahadnaqaynaa ururka horseed jamciyadda horseed ee dadkeeda oo aan soo gurmatay maaragtay waa waxtar waxaanu aad iyo aad uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ugu bedelo waxaanu leenahay xaaladda dhulkii baanu joognaayo xaaladdu adeeg badan baa jira adeeg fara badan iyo dhibaato fara badan waa jirta in loo gurmado dadka waa waqtigii ugu dhibta badnaa waxaynu ku jiraa jiilaal sida jamciyadaas horseed oo kale ha loo soo gurmado waa waxtar marka loo eego baahida oo dee waxbay qabanayaan 8 booyadood iyo kuwa la midka ah ee ka horreeyay mahad cali goodir star tv burco